dagaaladi maanta dhacay qasaaraha ka dhashay intuu leeyahay maxaa ka jira in kolonyo ka tirsan ciidamada dowladda qarax lagu weeraray intaan magaalada la gelin waxaana loo sheegay in askari ku dhaawacantay qaraxaas waa imisa way jiraan dhowr askari oo dhaawac fudud ahaa oo maaratay jibla celiyo oo meela oo xoogaa laga dhigay waa jira marka kolonyo miy ahaayeen mise waa hal gaari ayuu ahaa weerarka qaraxa ay hal gaari ahaa iyo miina oo meesha isla meesha miina iyadana sidoo kale loo joogtaa jirtay oo meesha gaarigu ku qarxay iyadana sidoo kale qaraxday laakiin aan waxba yeelin cidna gaarigana maaragtay gaari aada qarax oo qatarna soo yeelaysa meel fogaa laga tuuftay isla meesha tog waxyaaba yaryaroo kasoo fariinay oo beero yaroo kasoo bafariinay ayaana maaragtay si caleemahaan ahay ugu dhaceen askarta marka waxba dhiba oo weyn ma jira inta aan la qaban miyay ahayd markuu qoraxu dhacayay intaan la qabanay ahayd haa magaalada dagaalka ugu difaacayeen ugu dambeeyayeed adeer waa magaalada shan iyo toban sano ay heesteen kooxda cadowga khawaarijtu ay heesteen oo ay dadka ku caqabadeeyeen oo wax tallaaba iyo horumar iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo shay walba ay bulshada u diideen oo aan maaragtay waxaa la wixi karakterig dar ahay oo qiimaha lahay oodhan oo dhaqaalaha iyo wadanka lahaa iyo digudiskii oo dhan iyo waxaasoo dhan ay ka hor istaageen ayay u eg tahay marka insha allahu tacaala laakiin dhib male waxaa la yidhi soomaalidu waxay ku maamaadaa qof noolaa qoye mar haddii ay nool magaaladii oo nool aan u nimid anaga qoysanayna oo maaragtay dib u dhisayna hagaajinayna